waxa habeenkii xalay ahaa magaalada Borama lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayay arday dhamaysatay macadka barashada xirfadaha dahsoon ee bini'aadamka. Sida uu warbixintan inoogu faahfaahin doono wariyahayaga magaalada Borama inooga soo warama Nuuraddiin Cabdullaahi Dugsiye. munaasabada ballaaran ee habeenkii xalay tolo lagu qabtay hotel Haldoor ee magaalada Borama ayaa waxaa lagu sabootinayaa dufcaadii koowaad ka baxda xarunta barashada culuunta tababarka xirfadaha dahsoon ee bini'aadamka. munaasabadan oo ahayd munaasabad aad u ballaaran isla markaasna ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan, xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Borama, ganacsato, culimaa diin ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, isla markaasina faahfaahin ka bixiyey aasaaskii xaruntan iyo sidoo kale waxyaabihii loo aasaasay. maamulaha guud ee xaruntaasi ahaana tababarayaasha dhinaca xirfadaha dahsoon ee macadkaasi, Xasan Awaale, waxana uu tilmaamay wax markay isbeddel keeni kara raas oo jeeya xilliga markaas uu ku jiro noloshiisa. waxa ugu horreeya qofka iyo kalsoonida la siiyo. hadda ugu horreysa kalsoonida waxa soo galay qofka iyo xusni khuluqiisa si isku beddelay xusni khuluq. qofka akhlaaqada qof leeyahay si wanaagsan ayaa akhlaaqadiisa. waa qof risaalka markaas ayaa ka bilaabay. leadershipka ama hoggaaminta. way bannaayeen qaar ma yirtaa taaban doona. hoggaamin oo micnaheedu yahay qofku inuu awood u leeyahay inuu hoggaamin karo. yes. sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan, culimaa diin oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cilmi Naxwe, Mustafa Maxamed Waaberi oo ah maamulaha dugsiga Ubaya. waxa weeye waa arrin aad iyo aad yani waxbarashadii caadiga ahayd inu dhiganayna garab socota waa iyadan dambana soo korodhay. waana arrin fiican weeye, arrin ijaabi weeye dadku nolosha inay ka hadlaan, nolosha in la diraasiyo oo la ydhaha maxaa wanaagsan, maxaa nolosha wanaajiya, asacaada maxaa liibaan lagu helaa oo qofku noloshiisa habi ku noqda, maxaa horumar lagu gaadhaa, maxaa lagu khasaaraa. arrintaa inay maarata dhalinyartu ka hadlaan oo buugta caalamiga ah ee laga qoray ay soo akhriyaan oo websaytada wax kala soo baxaan oo dadana da'yarta ka sii yaryar ay u gudbiyaan, faa'iido weyn bay arrintaasi leedahay. qofkaad ku dayanaysa haddaad maxaad heli weydo meel gaadhmis, waalidiintiinni wax ku farxad geli kartaan dhaqan toosan, akhlaaq wanaagsan, aqoon wanaagsan, inaad dadkii ka sarreysa runtii macalinkiina bay farax gelinaysaa, waalidkiina bay farax gelinaysaa, bini'aadamka way badbaadisaa. gobolkeennana waxa lagu runtii lagu ammaanaa dadkii hore runta hogaamiyaha markay inantu ka hadlayseen run bay sifada isiisa waxaad run. waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay xildhibaanbeda Muuse Gaafan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Borama, isagoona tilmaamay baranayo cilmigu waa inuu dux yeesho, hadduu maadi yahay iyo hadduu maadaragtay diin yahay, yacni gabdho inay saawas toognaadaan, ragguna ay ka ahaadaan wata loo socda weeyaan, waana ta nolosheenna ku beeskaraysaan islaamku qabo. sababa haatee ee munaasabadan ayaa waxa ugu dambeyntii lagu soo afmeeray shahaadooyin iyo jawaais la gudoonsiinayay ardayda dufcadii koowaad ee ka baxda macadkaasi oo iyagu ka koobnaa 37 arday. Nuuraddiin Cabdullaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Borama.